kulanti wanaagsan dhamaantiinba waa mar kale barnaamijkii qubanaha VOA barnaamijka qubanaha VOA oo toddobaadkan idin la socodsiinayaan aniga waa sahre cidle iyo maxamed cabdi xasan qodobada aan idin ku hayno waxa kamida shan qof oo ay soomaali ku jirto oo ku dhintay dabka kacay mid ka mid a daaraha soomaalidu ay ka degan yihiin magaalada minneapolis waraysi gaara oo aanu la yeelanay guddoomiyaha ururka onlf oo ka hadlaya mustaqbalka ururkaasi iyo haddii ay magaca ka bedelayaan iyo in kale jaaliyadda soomaalida hay-adaha gobolka iyo dhallinyaro horey u isticmaali jiray daroogada oo hadda raadinaya sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada daroogadu ay ku hayso dhallinyarada soomaalida ee gobolka minnesota mid ka mid a daaraha ku yaalla xaafadda siidar ee ay soomaalidu ka degan tahay magaalada minneapolis ee gobolka minnesota ayaa dabka kacay ugu yaraan shan qof ayaa ay soomaali ku jirto ayaa dhintay iyadoo shan kalena cisbitaalka dhaawac loo geeyey daartan waxaa degan dadka waayeelka ah iyo dadka keligood nool haddaba waxaa khadka skype-ka ee magaalada minneapolis si toosa ugu jira wariyaheena maxamuud mascade maxamuud marka hore soo dhowow bal marka labaad siday wax u dhaceen iyo haddaad faahfaahintedana siist sandheer aad baad u mahadsan tahay xaafadda siidar oo ay degan tahay soomaalida ugu badan ee gobolka minnesota dhismo ka mida dhismayaasha kuwa dhaadheer weliba dhinacan soke ee marka laga yimaado franklin ee soo saaran oo dadka waayeelada iyo weliba dadka curyaamada loogu talagalay ayaa waxaa goor hore oo ahayd arbacadii uu ka dhacay dabkaasi oo ka kacay qeybta 14aad ee dhismaha dabkaasina waxa uu geystay dhibaato fara badan oo isugu jirtay khasaaro dhaawac iyo dhimashaba lahaa waan gartay markaa bal khasaaraha haddaynu dhimashada ku horeyno imisa ay hadda maraysaa sida ay xaqiijiyeen hay-adaha amniga ee gobolka minnesota weliba qeybta ee debdemiska oo goobta yimid oo ahaa gurmadkii ugu horreeyay meesha yimid waxa ay xaqiijiyeen in dadka dhintay tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo shan qof sidoo kale waxaa la sheegayaa dad dhaawaca oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo shan kale inay dhaawacmeen waxaa xusid mudan dabkan in ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin sida uu u kacay ciddii ka dambeysay arrimahaasina dabcan dib laga ogaan doono laakiin khasaaraha ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyo dhimashadu waa shan qof waan gartay marka soomaali ma la sheegay inay ku jirtay tirada hadday jirtayna waa imisa sandheerow sida aad ka warhayso siidar waxay ka mid tahay meelaha soomaalida ugu badan ee gobolku ay degan yihiin dhismahan weliba dad fara badan oo soomaali ah waayeelo ah ayaa degan laakiin ilaa iyo hadda lama kala xaqiijin inta soomaalida ah iyo intaan soomaali ahayn walow dadku ay warar aan la hubin oo la xaqiijinin ay isla dhex marayaan qaar laba leeyihiin qaar saddex leeyihiin sidoo kale wararka ay ku jiraan in laba qof oo lamaanaha oo soomaalihii dadka dhintay ay ku jiraan laakiin arrimahaasi oo dhan cid caddaysay ama xog rasmi ah ka hayso ma jirto waa uun hadallada bulshadu ay isla dhex marayaan waan gartay maxamuud meesha aad iminka tilmaamaysid hadda ka hor meel u dhow dab baa ka kacay masaajidka daarulhijra oo meesha ku yaalla qeyb baa gubatay intee ayay isu jiraan labada meelood meesha hadda gubatay iyo meeshii hore u gubatay sandheer waxba kale ma foga way isu muuqdaan labada meelood si haddii loo eego hal dabaqoo yar ayaa u dhexeeya dhinaca kale haddii laga eegana waxaad moodaa inaanay waxba u dhexaynin oo labadooda midna franklin ayuu saaran yahay midna aan idhaahda siidar midna waddada siidar goysa ayuu saaran yahay marka way isu muuqdaan kalama ay foga soomaalida dabcan dabaqa degan ee waayeelada ahuna waaba masaajidka daarulhijra goobta ay usoo dukashada aadaan oo salaadaha ay ku dukadaan marka waa laba meelood oo aada isugu dhow labada meel waad mahadsantahay kaasi wuxuu ahaa wariyaha v o eda ee gobolka minneapolis maxamuud sheekh axmed mascade oo khadka skype-ka si toosa igu warramay mahadsanid mascade mar kale adigaa mudan maxamed isla wararka minnesota ayaynu ku guda jirnaaye jaaliyadda soomaalida hay-adaha gobolka minnesota iyo dhallinyaro hore u isticmaali jirtay daroogada ayaa haatan ku guda jira in ay xal u helaan dhibaatooyinka ay dhallinyarada kula kulmaan daroogada gaar ahaan kiniinada sida xaddhaafka loo isticmaalo kuwaasi oo sababa in dhallinyaro badan ay u dhintaan warbixintan waxaa minnesota ka soo diray wariyahayaga maxamuud mascade waa xarunta brian cole ee xaafadda siidar ee soomaalidu ku badan tahay oo ay ku ballameen madaxda gobolka iyo bulshada soomaaliyeed waxaa goobtan looga hadlayaa sidii wax looga qaban lahaa kiniinyada loo qaato xanuunka oo lagu qasay maanduuriyaal kale oo gacan ku samaysa oo si xaddhaafa loo isticmaalo kuwaasi oo dhibaato ba'an ku haya dhallinyarada soomaaliyeed ee gobolka minnesota
مسؤولين تن وككل السعودة قلها برلمان كقبلك هي ذها أمنية كوع عافيماتك يجود دجارة وقبلك وحل سارة وحكي غبشدة عرمان يا وحيد جيسنا يان والدين تا بلن يردا يقول ردا أقول ليك هرتج الدروجة ذا سحل وار الله جهلو من دورياش دلن يردا قاركود يقول ذن أفكي مركو قلادين دب جر مركز بمارة دواة الهلي كرا دواة وحمعنا تهاي إن عرورتا دلن يردا وكان يدك للدون استعماله يو وإن ما رحتي هلان معلومات كل الدول قفكي وحاو حديك تينو هذا بلاوة قفوا مدرير كجري وحوبه هني تريتمنت وحوبه هني ريكافري وحوبه هني ميل قفكي لجين كره أو لقبت بعدين كنا رنتي دلين ربضن أو نفط ذكوة بجرا دتك ويلك أو دوين كبدن لصو قري وجري كوهستا أوكسيكورون مورفين وحلا بدن اللوكل يقانو أو حنون بابيا dhalinyarada kaniinidaas bay qaataan waxa ku walaaqaan daweynka fentanyl loo yaqaan ama sida ay ku qaataan taasaytana waa dhibaato oo bulshada maartay ku soo badatay kamid tahay dhalinyarada Soomaaliya oo tiradooda lagu qiyaaso inay kor u dhaafayso 30 ayaa sanadkan gobolka ugu dhintay dilalka dhixdooda iyo adeegsiga maanduuriyasha tiradaasi oo sida la sheegay kala bar in ka badan ay u dhinteen kaniyasha xanuunka oo si xad dhaaf ah u qaateen waxa ay isweydiin leh maxay tahay sababta keentay dhalinyaradu أي مشكلة ذهن نحدا بعشان. kids come of Somali بس يقانان أفريقيس مجرنايان and that كعيال كوميشن كدلة ذي they you know they bully them أما something happens to them أما you know they make fun of them and عيال كان they feel like they don't feel accepted so they will do anything to get approval and to become you know cool quote unquote وحربان they want to accept in a نقضان so they will do anything drugs you know sex alcohol وحكس تي سوبنايان just to feel accepted. inkastoo Cabdiraxmaan Warsame uu laftiisa ku sid baday hagaardamooyinka dhalinyarada ku rida noocyada kala duwan ee maanduuriyasha haddana waa uu ka badbaaday waxa isaga iyo afar kale oo ku bahoobay dalad ay ugu magacdareen jiilka rajada ay ku dadaalayaan sidii asaagooda uga wacyigelin lahaayeen dhibaatada ay ku hafteen saaxiibadeena badankooda way dhimadeen ama waa la xabadeeyay ama waxay ku dhimadeen overdose so what we're trying to do is to before ina wax ku dhacaan in to stop them by you know having events programming a barnaamij abilaabirna and we want basically ayal kan in fahman because anaga waxaan amarnay waan qaanaa waasla kurne so markaas weena naqaanan so then they easily we waasla hadli karna ha wana digesna jil karajada iyo rumaysan in dhalinyaradu marka ay jidka ka leexdan aan bulshadu gacan qaban taasina ay ku sii fogeyso in ay nolosha ka sii dhacaan biftu jelo wa hoyo waxayna kamid tahay dhalinyaradii ay daroogadu la tagtay ka sii badbaaday oo iminka waxa ay kamid tahay shanta jiilka rajada waxayna aaminsan tahay hadii masaajidu soo dhaweeyaan dhalinyarada maanduuriyasha isticmaala ayna gacan qabtaan in dhalinyaro badan la badbaadin karo so I just feel like in a lot of the mosque in soo dhaweeyaan waaye even addict even qof if they see or addict you know in soo dhaweeyaan dadka youthka and help them and it's in a fahman so we I think we need a lot more help from the masajiyat gobolka minnesota ayaa haatan waxa ka socda dadaal isdhinaca socda oo looga golayaa wax ka qabashada maanduuriyasha iyo dibka ay ku hayaan dhalinyarada soomaaliyeed waxaan sii wali muuqana xuduud midaysan oo isu geysa dadaaladan oo dhan si wax muuqda oo xalkeena loo helo balse dadka qaar ayaa waxa ay talaabo wanaagsan u fasiranayaan in hadii gobolka ay awooda dhaqaale iyo tiim maamul bahayay ay haatan ugu yaraan doonayaan inay xalka wax ka raadiyaan maxamuud sheekh maxamed nascade VOA Minnesota Abdirahmaan Sheekh Mahdi gudoomiyaha cusub ee ururka ONLF ayaa wareysi gaar ah oo VOA la yeelatay kaga hadlay mustaqbalka ururka ONLF doorashada Ethiopia soo socota iyo waliba heshiiska ururkaasi uu dawladdaasi la galay Abdirahmaan ayaa sheegay in hadda aanay u qorsheysnayn inay beddelaan magaca ONLF oo ah magac halgan taariikh leh maadaama aan weli la gaarin ujeeddadii laga lahaa gudoomiyaha ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ka wada hadlayaan qaybsiga khayraadka shidaalka laga helay gobolka Soomaalida wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed ayaa gudoomiyaha kula kulmay Nairobi waraysigana la yeeshay su'aasha ugu horeysa hadii aan ku weydiiyo muxuu yahay qorshahaaga ka gudoomiye ahaan maadaama dhawaan lagu doortay iyo qorshaha mustaqbalka ay ONLF in guud ahaan ONLF waxa uu yahay qorshe ay wadanka ku soo gashay ee u horreysa horta dalka inay nabadiisa iyo amnigiisa ay sugto gacan ka geysato dhinaca labaadna dadkii dagaalada ku waxyeeloobay muxuu ahaa ama aan noqdo ciidan dagaalamay ama shacab wax gaaray
نوع والبا هو عدد كذلك الدقاء سدي لو بدجين لوجو سمين لها مخوتي هالنقطة نورش ودي بلوجو علين لها برامج كأو برامج أو إلا في وضع هذا عالم كي دولتها دولة دكان كي دولة فدرال كما أي ولي أي وحك ده صعته إذا عم بيس بيلن كواميد وهي تلا بعد ما توين كي دعي سير لوجو حلها لو دوين لها ضد بقى إسلامي دي بعد عضي مركا وحل إلى هذا dealing with the past of إنغريز كا أنت أنا برنامج كذا وبرنامج صعده وركوني على كوزه. إن الرضي كله أما جب هذه كله إذا لم يتكها هوري وجد قال لما أما دولة ده حكى سهر جذي وسيدا أرمضة أكلته قبل كأرمضة أما جب هذا أرمضة أكلته واحد مودعين السي أذق أما قول قرتن أذق لقى الشيء دولة ده مركا ما مودعين وده هذا الكي لقى الشيء دولة ده حكى أوان اللي في أهان دولة ده إثيوبيا أي واحد كقلدين أما جلدلع وجر. runtii heeska dawladda Itoobiya la galay heeska ugu xoog badan weey marka loo fiiriyo jabadii nolamidka ah in waxaan ku guuleysanay in Itoobiya ogolaato in hadafkeenii urkan u jiray si nabadgelyo aan ku wadanno waxaan ku guuleysanay in ay ogolaato in laga wada hadlo root causes ka waxyaabihii dagaalka 100kii sano socday keenay waxaan ku guuleysanay in dawladda Itoobiya ogolaato hadan habad joojisnaa in dastuurkeeda xurmeeyneeso rule of law ay soo celinayso taas oo qarinaysa haddii kor inta la yeeli jirin marka heshiisyada lala galay saddexda xisbi aanu waa kamid ka ahayn heshiiska ugu xog badan lala galay kaas u ahaa dhinaca kale shacabkayga muddo badan yani culays badan ku dhacay siyaasadeed iyo mid physical ama maanta wax ku guuleysay shacabka si xor ah maanta inay deegaanadoodii ay urka u taageerayaan siyaasadu ay uga qayb galayaan dooda ay qayb galayaan marka waxaan qabnaa inuu yani progress badan sameeyo marka la fiiriyo muddo sanadka aan joogno Soomaalida gobolka iyo Soomaalida kale ee banaanka waxay aad u hadalayaan ama waxaad moodaa inay hadalayeen jirto magaciina wuxuu yahay qorshaha idinkaga aadan si jiritaanka magaciina oo wana leh dalka hadda magac uu leeyahay anaga bixinay 1992 gii markii baarlamaanka qabsanay Somali state anaga bixinay deegaan dowlad deegaanka Soomaalida baarlamaanka deegaankaana magac go'aamiye kaas uu go'aamiye annagu magac wadan magac halgan weey raad taariikheed buu leeyahay dhulkan ku difaacayna waxaan u raadinayna waxa weey in xaqaas u salumin waa markii banaanka la adan la soo yimaado Soomaali galbeed liira Soomaalida bari baa lagu weydiinaya marka taas waa mid ayda halganka kama marba hadii laga guuray ki weynaa ee dawladda dhexe waxyaabo badan la bedelay sida calanka oo kaleeto ee dawlad deegaanka ma kula tahay in la bedeli karo magaca onel qadiyadii malxali su'aash taas weey the somali question wali waa taagan tahay marka lama xalin qadiyadii keentay magac in la qaato wali lama xalin laakiin onel magacdu magac halgan weey taariikh raad buu daba taagan yahay raad kana laga ma haray ilaa jiddi laga laha laga gaaro Itoobiya doorasho isku diyaarinaysa dhawaan dadku sidee idii arkaan gobolka Soomaalida ku nool maxaad ka filaysaan dadka Soomaalida 11 gobol degan waxay arkaan ururka kaliya ee mathali kara xaqooda ee ka saari kara takoorka ee ka saari kara dhulkooda difaaci kara ee xaqooda u hadli kara si geesinimo leh oo dhigooda hore ugu soo daadiyay haddana aaminsan Soomaalinimo iyo in mustaqbal ummadaasi noqoto ummada geeska Afrika kuwa ugu qiimo badan ay aaminsan yihiin waxaan aaminsanahay boqolkii badan 98 aan ku guuleysay 90 wax ka badan aan ku guuleysay maanta doorasho xoraad ee dhacdo waxaan aaminsanahay in dawladda hadda xilka haysa ee ka shaqeysa deegaanka maxaa xiriirada sidee u wada shaqeysan waxa wada shaqeyn oo idinka dhexaysa ma jiraan dawladda deegaanka Soomaalidu waa dawladda deegaanka maamusha weey annaguna waa dawladda heeska guudan galnay ay ka mid yihiin maamul bay hayaan maamulka hayaan anagu waxaan hadda urur mucaarad annahay officially laakiin mucaarad positive annahay mucaarad toosh ku shidaya la dagaalamay ceebood bananaa soo dhigay manniin waxaan aaminsanahay si waxaan ula dhaqmaynaa constructive dhismo constructive criticism marka ilaa hadda waxa weyn waxa ballanno in doorashada si xor ah loo galo amniga dalka la wada ilaaliyo wixii wanaag la wada qaban kara la qabto marka wax dhibaato ah oo dhex taal ma jirto way dhici kartaa kala fikrad duwanaan karo waxyaabo badan oo ka filaynay oo aan islahay intaa ka badan bay qaban karaan way dareenaa wuu jiraa laakiin guud ahaan annaga hadda isheennu ma saarna Soomaali gudaheeda isheennu waxay saaran tahay Itoobiya waxba ma nooga maqan si national yani ujeedo qaran loo abuuraa Soomaaliyeed Itoobiya xaq aan kulan si looga dhacsan lahaa yani national agenda waxa la yiraahdo ama agenda qaran yaan ku mashquulsanahay kuma mashquulsan wax local kuma mashquulsanin wadahadaladii iyo is-afgaradkii aad la gasheen dawladda dhexe haddii wax yar dib aan ugu noqono dhanka khayraadka oo kale
waxyaabaha kamid a aad ku heshiiseen maxaa kamid ah gaar ahaana khayraadkan hadda dhanka shidaalka oo kaleeto qoraxey iyo shabelle maxaa waxyaabihii aad qodobadii aad isku afgaratay inaad ku heshiiseen maxaa kamid ah annaga ka oan lafacaan weli arag ishuga waa inoo taagan tahay dowladda dhexe annaga weli waxaan ku heshiinay ma jiro waa ishuu taagan ishidan ka wada hadlayna wey waa arrin muhiima saldhig u ah heshiiskeenna waxyaabaha ruutkooska khilaafka keenay shidaalka ka mid ahaa waxaa weyaan waxaan qabnaa boqol kun oo dadkeena shidaalka inay u dhinteen oo dagaalka cobola ka dhacay loo ciqaabay daraaddiis marka ishuga annaga wuu nagu culus yahay dowladda federaalkaana weli sidee rabtaan in loo xaliyo marka arrinta waa inaan ka wada hadalna dee negotiation waa inaan gorgortanno wey waa in shacabka laga qaybgeliya wey dadkeena waa inay ogaadaan wey xataa haddii la exploit garaynayay shidaalka sidiisa in la isticmaalo waa loogu talagalay waa in qaabka meeshuu marayo dhulka u baabi'inayo dhibaatadu keensanayo saamiga laleeyahay waxa kuli waa in laga negotiat garaya wey oo ay noqoto wax transparent ah waxaa guri dabadii lagu dhamayn kara maaha waa arrin ka weyn wey waxaa laleeyahay saraakiishii iyo mas-uuliyiintii onlf waxay ku dhex milmeen dowladda hadda jirta ee mustafa uu hogaamiyo maxaa ka leedihin arrintaas horta dowladda dowladdeenna wey haddaan ku milanay haddii kalaba waa dowlad degaanka soomaaliyeed annaguna soomaaliya waa dadkaan u dhimanayna wey marka meesha milanka ay ka hadlayaan macnuhu muxuu noqonayaa ururkeenna sidiisii wurisan yahay urur jira weeye waxaan leenahay nidaamkeen structurekeenni baan leenahay dowladdaas xisbiba xukuma axmed shida iyo excellence axmed shida madax u ah madaxweyney leedahay mustafa madax u ah waxay leedahay maamul bay leedahay iyo dhismay leedahay kamid ma nihin annagu annagu waxaan nahay ururka dowladda kama tirsani laakiin tacaamul uu naga dhexeeya guddiye wada shaqeeya jira tacaamul uu naga dhexeeya waxyaabaa isku khilaafsanayna way jiraan marma qaarkoodna isku tuurtuur uu dhici karaa kaasi waxa uu ahaa cabdiraxmaan sheekh mahdi guddoomiyaha cusub ee ururka onlf oo magaalada nairobi ugu warramay wariyahayga khadar maxamuud xoreed intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii qubanaha v o a ee toddobaadkan intaynu dib u kulmi doonno waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo